اسمه وجينا نقول نسكت صعنا مثلا المجتمع الصومالي قام مركز كور رمى يا ودن كم إذا ودن نظر غير قلبيت يا ما عبال لور رادين يا ما لبارة يا ما وحكم وحيد هذان حق الشقة مركز لقاه قبيل هذين وبلشوا أن هول كراهين وهيكون عليان وإلين ما هددوا الديارين الشقيان waxa lagu aqbalay lagu keenay waxa kamid ah in admaan baawar noqoto shaqooyinka fudud ee dadku u baahan yihiin dadka wadan kala shaqooyinka sare haysanaya laakiin de shaqooyinkii kale hoose inaad adigu u qabato oo adna mujtamacu wax ka faa'iido laakiin uma diyaaraha ninka Soomaaliga ah waa mujtamac bay dhaadaan aan shaqo aqoon xirfad ma leh waa mujtamac bay dhaadaan luqada aan hore u fahmi karin ومجتمع بيكون تلمامان حتى هيئة سويدة هذا سوق الشغالة كما سعته يعني ماركتينج كهر قلباتك قفوا يقاناتشره هو يروق الحيرة أو طاي حرن وفالير صاحده ومركو شغال دونيه لكن إنك الصومالي مركو ما ضاي سوى قرد كيسي وطا ودني صومالي هذا أو يسويته أقوى هبرت ما يشتشوكتا أنو سلامة إنين هاي لقى يابينو كويدا لكن أنو قعان قادين محا يعني waxay leeyihiin suuqa market suuqa shaqada kama aha bay dhahdaan qof tanaafus ba ka gali kara hay'adiisa aan ahayn bay leeyihiin way madaahirtu iyagu waxay wax ku qiimeystaan bay kamid مثلا xagga tacliimta waxay u arkayaan mujtamac markiisii hore aan tacliim hore wadanin wadanadu yimi bay leeyihiin dadka waaweyn Soomaaliyeed ee yimi bay yiraahdeen boqolkiiba 70 afka wadanka may baran boqolkiiba 70 bay dhahay afka wadanka may baran carruurtoodu bay dhahay boqolkiiba 80 macallin gaaraba u baahan yahay inay dawladdu macallin kala ku kabto waayo waxa ka lumay daraasaadkii iyo wixii istaba socdiyo wixii oo dhan waxay dhahdaan gabadhoodu way ka sii aqoon liidata oo afka iyo waxan maba barato waxa laga yaabaa iskuulka inta warqad u qorato inay hesho laakiin markuu iskuulka waqtigiisa imanay daraasaadkana xad al-ikhwa bay ugu kaalmeeyay markay timaado waqtigeedii inay uur leedahay ay tiraado sanadkan ma gali kariyo sanadka dambe iga dhiga waraaq kale loo soo diro marka warqadda dambe loo soo diro inay noqoto waqtigii ay umuleysay wahaluma jara waxay iyagu ku waramayaan يعني كما في عنبي لين بابكن لكن كود اجتماعي قابي دادين ودد فوضويين قانون كما احترامان بلن كوي كهب سامان وثائق ذا اما وراقا الله يستوى كعيارا ومزور هلكو يسكدي بيا وحبو سمينيا مثلا واحد دادان فالس سبريشن قبان بانتاي قانين بلالي ما هدد غبيه سوماليد waxa way sataa waxan dadkan inay gabiyiin aanay waxba fahmin laakiin nimanka gaalada waxay naqaanaa go'aamada ma qaataan ilaa daraasadooda dhameystiraan oo isqanciyaan mooyaane sadaradeed waxay dhaadaan separation qaldan bay galaan natiijaday gaadhaan muxuu noqdaa mesela natiijada soo saareen waxa kamid ah u arkayaan mujtamaca Soomaaliga bay dhaadeen waa mujtamac mughliqa oo radical ah waa mujtamac xidhan oo radical ka maxay uga jeedaan waa diiniya waa mujtamac aan la fahmi karin maxay ku sababayaan waxay ku sababayaan ko waa mujtamac xijaabka xidha bay yiraahdaan qofka xijaabka xidhan la dumarkeena xijaabka xidhan la waxa haystaan inay noloshaba qayb ku lahayn xijaab buu xidhan yahay مثلا xijaabka markay ka waramayaan inagu qadaayad waxaanad ogeyn baa lagu tirinaya oo adigu wanaagaagii laakiin iyagu si ay u arkayaan مثلا waxa dhahay booliiska inta laga qaato sharci sawir leh oo xijaaban Soomaalidu waa boqolkiiba 58 yani marka booliiska la tago ee la baaro faylkiisa ee la baaro wathaa'iqda dumarka xijaaban muslim kale degan waa boqolkiiba 15 way marka la yiraahdo sawirka keeniyada sawirkeedu iska qaawiye keentaa laakiin dadka sawirkan saday aan wada xijaab leh macnaheedu waxa weeyaan waa Soomaali 85% bay dhahan kuwaas waa kuwa kan مثلا waxay yiraahdaan iskuul islaamiga meelahan laga furay 85 qof baa dhigta bay yiraahdeen 81 baa Soomaaliya bay dhahay
ومجتمع ما كان ميلو صعدة شن يستيتن قفضي لقى كوبي سيديتن الصومالية هي ومجتمع الراديكال كو كم مقضى يجا النظرة دولة waxay taagan yihiin iskuullada bay yidhaahdeen haddii qadaayaadka ardadu ay ka dooda ee diimaha iyo siyaasadda iyo waxa ku saabsan la soo bandhigo ama laga hadlo maalan violence-ka ka yimaada had iyo goor haddii diin wax laga sheego maalan islaamka haddii wax laga sheego dadka ugu badan ee ka xanaaqa markiiba kalaaska rabshaa bay yidhaahdaan ixsaa'iyaadku waa Soomaali marka tadayunka laga hadlo walidaalika baa wasaaradaha qaarkood waxay soo saareen class aska afafka loo dhigtay Soomaalidu ku jirto inaan lagaga hadli karin oo macallinku aanu ka hadal qadaayaadka diinta iyo ku saabsan waxyaabahaasi waxay yidhaahdaan maalan umamka kale bay yidhaahdaan markay ummadu yimaadaan inta badan waa la liqaa Soomaalida si waxaan aragnay bay yidhaahdeen nooc min mintidnimo قارن حجابنينو هل كان حجابك قاطع بيد هذا تصالح بركة بحنايا قبل مركي اجتماع عن حجاب بس إذن لكن هل كانوا يوعكوا في أمسية حق حجابك قاطع وحيلاقي إنه عكس جا مركي يوسع ده هنيه حق ضدك يوسع ده بقى حق سهر شيء ده يوسع ده أشياء ده صار ده من محيط الماما يعني وحقيقاتين استنتاجات كده مركي يسوقين مجتمع سومالي جينوي الوريث الشرعي للأصولية ده كان أصولية ده اللي ده راديكالكا ده كرح لا حق أولها بهاشة دبت جنين يجيني يجا استدراد بالغ شيء مستشرقين تودا متكمدين تخطبات شديين وكجو الرمي سومالي ده كلا ده أنا نقف قال على حين حتى بيقول شيوعها هذا الليبراليزم ها وحها من سناده ما لهم به دنا بهاشة كجسي نبين يقولي waxayna ka qaateen natiijo oranaysa waa mujtamac mutafarriqa haddaad istiraada qadaayaadkooda iyo mashaakilkooda kala xidhiidh oo kala hadal ma jirto cid matasha waa iyagu siday u arkayaan laba kun oo urur oo yaryar iyo laba kun oo wax iyo waxan bay wataan waxay qaateen aragti oranaysa waa mujtamac isagoo muqliqa ayaa demografigiis kobiciisa badan bay leeyihiin haddana marka loo qiimeeyo mujtamacyada kale سدرادد بمثلا إحصائيات كذا واحد الماما حافظ كم إذا إحصائيات لقى قاضي بيد هذا صدح بقولي كوبي طبعا عبورة مدة سنة ده كل شيء حافظ دي صدح ده بقولي كوبي طبعا كعرورة حافظ ده كل شيء مدة سنة جودي هي بقول إيا أفر إيا كنتم سومالا ده شيء بيد هذا بقول إيا تضبيه كنتم نا أمد كلام بعد شيء muxuu ku tusinayaa markaa saambulka yari haddii meel yar xaafad yar bulshada degan ee 311 qof ku dhalatay 104 uu Soomaali noqdo 107 dadkii kale oo dhan noqday waxay qaateen daraasaadkooda iyo ihsaa'iyaadkooda marka la isku daro aragti qaldan oo muslimka iyo usuuliga laga fahamsay koow oo lagu daro akhtaa'deena iyo gafafkeena laba oo lagu daro qaybsanaanteena iyo kala daadsanaanteena oo lagu daro xal u raadin la'aanta mushkilaadkeena oo lagu daro faham la'aanteena iyo mintadkeena inta marka la isku daro mujtamacaas sida ay ula dhaqmayaan ama sida ay u arkayaan muxuu yahay idinka ka jawaabi waxaan leenahay waxaad noqonaysaa mujtamac ghayru marghuub midaan la rabin ama midaan la jeclayn aqallu ma yumkin ama mid la neceb yahay haddaba waxaan leenahay aragtida ilaa hadda laynaga qaatayna hadday taa tahay fama alxal waa maxay xalku dadku inta badani waxay kolle maskaxdiina ka guuxaysay dee xal kale ma jira ninku waddankiisa qabto waa dhab iyagaaba yidhaahda dabaddu way fiican tahay bay dhahaan laakiin gurigaaga ka sii fiican hadday dabaddu fiican tahay oo qofku is yidhaahdo dabadda u dhoofdhoof inuu gurigiisa iyo waddankiisa uga sii fiican qof kastoo bini aadama waxaan leenahay mujtamacii hijroonayey ama guurayey waa gaar mujtamacan soo hadhaya ama meesha jooga maxaynu uga tagnaa maxaa uu u baahan yahay si uu u noolaan karo ninkii guuraya waxaan leenahay guur fabiha wa nicmat
laakiin u diyaar garow sidaad u guuri lahayd kow kan hadhayna gaalnimaha uga tegina sidaad wax ugaga tegi lahayd haddaba kan soo hadhay oo aniga ilaa hadda suuradda aan arkaya ay u badan tahay intii ugu badnayd muxuu noqon karaa xuluusha mustaqbalkooda wax ka ilaalin karta dhib bayna haysato Soomaaliyeedna xaggaana dhib badan oo kale inaga furanayo Soomaaliya laakiin waxa aad u habboon inaynu tanna in badan isha gelino oo waxaynu ka qaban karnaa inuu ka qabanno xalka koowaad ama muqtaraxa koowaad shayga soo jeedinta koowaad waxa koowaad aan isleeyahay soo jeedi wuxuu yahay waxa aynu u baahannahay tacaawun iyo takaatuf iyo tawxiid saf iskaash midnimo iyo kulan waayo kulanka iyo midnimadu waa la yaqaanaa waxtarkeedu intuu leegyahay nolosha waxa kaloo la yaqaano ee idin sheegaya galbeedku dimuqraadiyadda la ka jirta usul bay leedahay dimuqraadiyaddu maaha cadaalad la iska wasaco saa dadka badhmoodayaan usul bay leedahay ah in cid walba loo ogolaado xaqeeda inay dhacsan karto waa loo ogolaado laakiin hadday iyadu baylihiso cidi uma doodo cidda xaqeeda markaa baylihisa cid taloo tidhaahdo war nimanka xaqooda hala siiyo badani ma jirayso sidaa daraaddeed waxa la ogolaaday cid waliba inay yeelato organkii xaqiisa u diriri lahaa ee u dagaalami lahaa waa waxyaabaana maqashaana niqaabaadka la yidhaha organizationska ururka dhakhtarrada ururka dumarka ururka caynkan ururadani waa maxay urur waliba wuxuu ilaalinayaa masaalixda ummaddani ay leedahay ummadda dhakhtarku masaalixdeeda ururkooda u ilaalinaya ururkooda baarlamaanku hadduu ku xadgudbo ka celinaya ururkooda dawladdu hadday ku xadgudubto ka celinaysa ururkooda waxay xaq leeyihiin raadcaynaya ururkani wuxuu u dhisan yahay inaanu dayacmin xaq dhakhtarku leeyahay sida daraaddeed nin baa u heegana inuu xaqa dhakhtarka ilaaliyo waa urur jira